guddiga fulinta golaha badbaadada koonfur galbeed ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo, waxaana shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha golaha badbaadada koonfur galbeed ahna gudoomiye ku xigeenka Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransuur ayaa maanta waxay uga hadleen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin degbooyin cusub oo magacaabay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxay soo saareen warbixin ku saabsan dakhliga kasoo xarooda deegaanada koonfur galbeed. Bashiir Xabashow oo ah afayeenka golaha badbaadada koonfur galbeed ayaa faahfaahinaya. Sida marar badan oo hore uu golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya uga digay in loo horseedo ummadda koonfur galbeed maamul xumo, khas iyo cadaalad darro, weliba in la abuuro colaado iyo dhibaato bulshada koonfur galbeed, ayaa waxaa dhacday in hoggaanka kumeel gaarka ah ee koonfur galbeed Soomaaliya uu magacaabay degmooyin deegaanka Yeed oo hoos taga degmada Rabuure ee gobolka Bakool iyo deegaanka Leego oo ka tirsan degmada Walloweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaa halkan ku xuseynaa in la baalmaray dastuurkii dowladda federaalka iyo sharciyada degmooyinka, iyadoo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu yahay mid kumeel gaar ah, isla markaasna uusan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya aysan dooranin golaha wakiilada ee koonfur galbeed Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, qodobka labaad oo ahaa dakhliga uu soo xaroodo koonfur galbeed Soomaaliya, golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya waxa uu qiimeyn ku sameeyey dakhliga kasoo gala qaar ka mid ah maamulka kumeel gaarka ee koonfur galbeed. Waxa aynu u qiimeeyeen sida tan: degmada Afgooye waxaa kasoo gashay isku celcelin bishii $300,000 oo dollar oo lacagta Mareykanka, halka sanadkii $3,600,000 ay kasoo xarooto. Degmada Baydhabo ee gobolka Bay oo bishii $600,000 kasoo xaroota, halka sanadkii $7,200,000 ay kasoo xarooto. Baydhabo waxaa Walloweyn oo hoos tagta gobolka Shabeellada Hoose waxaa kasoo gashay bishii $75,000 oo dollar, halka $900,000 sanadkii ay kasoo xarooto. Degmada Walloweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay $75,000 ayaa iyana kasoo xaroota, halka sanadkii $900,000 ay kasoo xarooto. Bardaale waxaa kasoo gashay bishii $60,000 dollar, halka sanadkii uu kasoo xaroodo $72,000 oo dollar. Wadarta guud ee sanadka dakhliga waxaan dakhli ahaan $11,672,000 oo dollar. Fiiro gaar ah dakhliga kuma jiro qoondada ay dowladda federaalka siiso maamul goboleedyada oo ka mid yahay maamulka kumeel gaarka ee koonfur galbeed Soomaaliya oo $2,000,000 la siiyo sanadkii, iyo deeqaha ay bixiyaan deeq bixiyaasha caalamiga. Haddaba dakhligaas intaas le'eg ee kor ku soo sheegnay ayaa waxa uu wax laga xumaado ah inay si toos ah jeebkiisa ugu dhacdo hoggaanka kumeel gaarka ee koonfur galbeed Soomaaliya, iyadoo ay jiraan baahiyo aada u badan oo dhan kasta ah, sida howlaha asaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, barakacyaasha, maaraynta masiibooyinka, iyo mushaarka shaqaalaha maamulkiisa. Sidaa daraaddeed, golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya waxa uu ku baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga joogtada maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, deeq bixiyaasha caalamiga ah inay ku sameeyaan dabagal iyo baaritaan halka la mariyo dakhligaas oo aan wax muuqda loogu qaban shacabka koonfur galbeed Soomaaliya. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.